مفتيغان كسعودة دلك إليتوريا أو هقامين يوسير كاريمها ديبادة إيه دلك إليتوريا عثمان صالح محمد وحمدارك عقال انترناشنال إيريبود إيه عاسمد هرقيسا كوقابلي مدحوني كوحيقة جمهوريود سومالي لان مدن عبد الرحمن عبد الله إسماعيل سيلعي إيه حملك ميدا قولها وسير هدا انتا كدب وفتغا واحا لوسو قلبي قصريغا مدحتويدا جمهوريود سومالي لان مدحوينها جمهوريود سومالي لان مدن موسى بيح عبدي ايا حفيسكي ساكو قابلي وفودان كسعودة دلك إليتوريا ايو هو قاميني وسير كاريمها ديبادة اي دلك إليتوريا عثمان صالح محمد وحاني لبدا قيسود كوضا هاللين حريركا لبدا دل اسكاشيغا دحماري كرا سومالي لان اي إليتوريا حالدا مندقادة قيسك افريكا ادكينتا امانكا مندقادة iyaskaashiga horumarineed ee bulshooyinka ku dhaqan gobolkan wasiirka arrimaha dibadda ee jamhuuriyadda Soomaaliland professor Yasiin Haaji Maxamuud Xiir Faratoon ayaa ka waramay qodobada ay ka wada hadleen madaxweynaha Soomaaliland iyo wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Eritrea waxaanu halkan ku soo dhaweynay oo madaxweynaha imka ka soo baxay wafti heer sare ah oo uu hoggaaminayo wasiirka arrimaha dibadda ama kharajiga ee dalka Eritrea iyo la taliyaha madaxweynaha Eritrea ayaa halka kan maanta inoogu yimi waxa uu yimaadeen inay iskaashiga iyo wada xiriirka dalalka geeska Afrika gaar ahaan labada dal ee Eritrea iyo Somaliland ay ka shaqeeyaan oo ay xoojiyaan sida arrimaha looga wada hadli lahaa ee ara iyo fikir la isaga dhaafsan lahaa ayay u yimaadeen si wanaagsan baan anagu xaggayaga u soo dhaweynay waa arrimo loo baahnaa si wanaagsan baan u wada hadalay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Eritrea Cismaan Saalax Maxamed ayaa yiri Eritrean delegation was sent and we are sent by wafdigan waxaa soo diray madaxweynaha dalka Eritrea asiyaasa fawarqi si ay wax ugu ogaadaan xaaladda dalka jamhuuriyadda Soomaaliland what is going on in Somaliland this moment peace has prevailed mandaqada geeska afrika imika waxaa ka socda isbeddel siyaasadeed oo ku qotoma horumarka iskaashiga dalalka ku yaala gobolkan so we said now we have been away waxaanu dalkayga ku noqonaynaa annagoo sidnaa xaaladda dhabta ee Soomaaliland ka jirta and we have a meeting with the president and we heard his briefing very interesting kulanka aanu la qaadinay madaxweynaha Soomaaliland waxa uu ahaa mid xiiso iyo qiimo badan xambaarsan waxaanu si xeel dheer iskaga wareysanay madaxweynaha Soomaaliland xaaladda dhaqaale ammaan siyaasadeed ee Soomaaliland iyo fursadaha yaala the social and the economic situation of the country and now we will go back convey what is Soomaaliland waa bogcad muhiim u ah madaxda geeska Afrika Soomaaliland to my president and we will see This will not be the last what you call meeting or the last what you call visit. It will be second, third, continue. ومركي كواد اي دلك جمهوريه سومالي لان اي مادان وفت بلاران او كسعودة دلك إليتوريا تاسو هو قاميني وسير كاريمها ديبادة اي دلك إليتوريا عثمان صالح محمد وحاني طلاباتنا كورو قاديسا ميقامكا اي دانها سياسة دي اي سومالي لان اي مدقة دقيسك افريكا ردوان عيديد إسماعيل أكيد ورباهين تقارن كتشموريود دا سوماليلان حرونتا قصر قمد احتويدا